dowladda Soomaaliya sheegtay ama soo bandhigtay warbixinadii ugu dambeeyay xanuunka COVID-19 ee halka wax marayaan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fuzia Abikar Nuur ayaa sheegtay in xaaladda xanuunka COVID-19 ee gudaha dalka aad moodo in markan ay si tartiib tartiib ay kusii kordhayso, sidaa sheegtay wasiiradda. Inkastoo ayse soo bandhigin 24 saac ugu dambeeyay tirada ama warbixinadii ugu dambeeyay, laakiin shirki jaraa'idda Galabta ayaa wasiirka caafimaadka ku sheegtay in dowladda federaalka ay wado dadaallo badan oo ku saabsan xakamaynta xanuunkan, waxayna sheegtay in tirada dhimashada ay gaartay 8 qof oo u dhintay xanuunka COVID-19. Sidoo kale wasiiradda ayaa sheegtay in dowladdu ay qorsheyneyso in la kordhiyo xarumaha caafimaadka xanuunkan, waxayna digniin u dirtay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala caasimadda oo ah in aysan dadka xanuunkan qaba ama kuwa iskaga shakiya taga isbitaaladaasi in dadka aan la faquuqin, sida ay sheegtay, loona baahan yahay in si taxadar leh dadka loo soo aadiyo isbitaalada dowladdu ugu diyaarisay si loo baaro. Hadda tirada guud ee dadka qaba cudurka waxay maraysaa 237 qof ayaa positive ah. Dhimashada nasiib darro waxay gaartay ilaa 8 xaaladood. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo intii ku geeriyay xanuunka. Isbitaalka Martini waxaa jiifta ilaa iyo dhowr 12 qofood oo xanuunka la yaala. Wax daran ma aha intooda, waana lala tacaalayaa oo si fiican loola socdaa. Waxaan bilownay qorshihii labaad ee Martini 2 ee ahaa isbitaal Banaadir inaan qayb ka helnay, oo aan sidaan shalay ku wargelinay saxaafadda. Qayb loo gooyay haddii lacala uu buuxsamo isbitaal Martini in iyadana dhinacan loo wareejin karo. Saakay waxaa howlgalaya shirkadda Hormuud oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo, oo naga kaalmeynaysa in 4 qaybood ee loo gooyay ee Banaadir laga gooyay ee lagula talcaali doono dadku cudurka soo rito ee lagu xanaaneyn doono iyagaa dib habeen ku sameynaya Hormuud. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo. Sidoo kale waxay ahayd Hormuud shirkadii ugu horreeyay oo call center-ka nambaradana siiyo si dadka xanuunka qaba ama isaga shakiya ay soo wacdaan. Waa wax lagu farxo in dadkeennii maalqabeenka ahaa ay safka hore soo istaagaan, ay dowladda ku kaalmeeyaan wax allaala waxay ku kaalmeyn karaan. Waa mahadcelinaynaa. Waxaa jiri doona isbitaallo kale iyagana la raadin doono haddii alla idmi si loogu diyaar garoobo lacalla haddii loo baahdo. Tirada waxaan u jeednaa inay sii kacayso. Marka waa waajibna saaran ee dowladda saaran inay hesho meelo badan oo kala duwan oo magaalada gudaheeda ah in lagu xanaaneyn karo oo dhinacyo badan magaalada laga asteeyay. Isbitaal Banaadir Martini hawshiisa waa la dhameeyey alxamdulilaah. Waxaa ka shaqeeya dhaqaatiir iyo firfircoon oo diyaar u ah 24 saac. Waxaan ku talinaynaa marka maadaama nambarka uu sii kordhayo xanuunka magaalada uu ku jiro in horta qofka bani aadamka uusan qarsanin uu soo waco nambarada uu soo raadsado talo si looga kaalmeeyo wax allaala wixii loo samayn karo. Kow. Tan labaad waxaan leeyahay dadka waxaan ku boo wasiirka caafimaadka Soomaaliya iyo taasi. Haddaba dhanka kalena wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maare ayaa dhankiisa hadlay, waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo aan tegin xarumaha caafimaadka laakiin guryaha ku sugan kuwaasoo xanuunkan haya. Waxa uu sheegay in ay bilaabi doonaan sidii loo wacyigelin lahaa dadka ayna u tegi lahayeen meelaha lagu dabiibo xanuunkan. Iyadoo talooyinkaas iyo kuwo kale oo fara badan dowladdu qaaday, tallaabooyinkaas iyo kuwo kale oo fara badan, haddana cudurku dalka waa soo gaaray. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka oo maalin kasta bixisa briefing la xidhiidha xaaladda xanuunka iyo inta qof ee uu asiibay dalka gudihiisa, ilaa hadda waxaa isbitaalada yimid oo la caddeeyey inay cudurka uu haleelay 237 qof, waxaana u dhintay 8 ka mid ah. Laakiin waxaanu aaminsannahay in dad kale oo ay dhici karto in xanuunku haleelay aanay weli soo gaarin ama imaanin goobaha loogu talagalay in lagu baaro ama lagu karanto. Sidoo kale waxay wasaaraddu caddaysay in cudurku ku faafayo dalka ku dhex jiro oo bulshada ku dhex faafayo. Sidaas awgeed wasaaradda warfaafinta oo u xil saaran wacyigelinta bulshada waxay wariyayaasha iyo warbaahinta xorta ugu yeedhay inay iyaga laftooda iyo bulshada Soomaaliyeed
أي وراك جارسيان با وجوار بحيسه حالا دلكا وجناد دكتور خطرت عذركا سيانو دلكا نجدتك ندبات وين وجيسا وحنو يدي كيرنا إن نلقى دان فريما وعي جلنتا وسارد يا دولة دونيس إن برشاد جارسيسه وهاي كمدي هين إن دتك سوماليا لقولا تليوسي أي عذركو آنو النقانين كو sidaan hore u sheegay dhibaato noo geysto oo dadkeena oo dhan ku dhaxfaafa waxa naga xasuusanaa sidoo kale wasiirka ganacsiga oo asna hadlay oo sheegay saameynta xanuunkan ganacsiga dalka uu ku yeeshay dhaqaalahaba barnaamijka dhacdooyinka caawiya aad ku dhigaysaa doontaan waxaa soo baxay macluumaad ku saabsan in gudoomiyaha maxkamadda sare dalka uu shaqo joojin ku sameeyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir macluumaadkan oo xamid dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyay qabsaday baraha bulshada gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in shaqo joojin ku sameeyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalil Cabdi sida ay inoo sheegeen ila oreedyo lagu kalsoonaan karo oo hay'adaha garsoorka gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa ku simaha gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ugu magacaabay Cabdi Salaan Macalin Cabdi oo ah gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee dhanka maxkamadda u qaabil salaam xubno ku dhow labada dhinac ayaa sheegay in xilka qaadista salka ku hayso khilaaf u dhexay labada mas'uul oo dhowrkii cishe oo hareeyay hay'adaha garsoorka sharciye qaanasa ayaa sheegaya in gudoomiyaha maxkamadda sare uusan awood badan u lahayn xilka qaadista in gudoomiyaha maxkamadda gobolka waxayna sheegayaan in xilka qaadistan ama wax ka beddelkan uu awoodda ugu badan u leeyahay golaha adeega garsoorka sida ku qoran dastuurka iyo weliba xeerka nidaamka garsoorka dalka haddii intaa la waayana in madaxweynaha uu yahay awood u leeyahay inuu wax ka beddelo arrimaha garsoorka ama xilna uu ka qaado qofna uu magacaabo sida ila xogaal ay sheegayaan iyo weliba wax sharci iyo qaano arrintan wax ka wadina gudoomiyaha la sheegay in shaqada laga joojiyey si aan wax badan kaga ogaano Muuse Macalin oo aan telefoonkan kula xiriirnay ayaa inoo suurtagelin inuu wicitaanadeena uu ka jawaabo si aan wax kaga weydino warkan ah in shaqada laga joojiyey asaga waxaase naga xasuusinaa dhegeystayaal barnaamijka dhacdooyinka caawa inaan ku eegi doono arrintan oo gudoomiyaha qudhiisba aan telefoonkan ku baadi goobi doono shabeelaha Hoseyn eegi doonaa ee qarax askar ciidanka ay waxay ka soo gaartintaan eegin waxaan ka hormarinayaa howlgal ay ciidanku ka sameeyeen tuulooyin badan oo hoosaga deegaanka Janaale shabeelaha Hose taliska military waxay sheegeen in weli ay jiraan xubno badan ay ciidanka amaanku ay soo qabteen rijaal Cabdi Maxamed ayaa warbixintan eegaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhanaa ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose howlgalka uu hoggaaminayay taliyaha ciidanka Lugta Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ciidamadu waxay ka sameeyeen deegaanada kale ah Fargeeni, Falcone iyo sidoo kale Garilow kuwaasoo dhammaantood hoostaga deegaanka Janaale oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha ciidanka lugta General Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in ciidamada howlgalka ay guulo waaweyn ay ka soo hoyeen isla markaana ay qasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab waa sidoo hadalka u dhigay sidoo kale taliyaha ayaa ugu baaqay saraakiisha ciidamada inay sii laba jibaaraan howlgallada Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay shaqada haystaan sii laba jibaartaan haddana raggaas isa soo dhiibay oo yamaankan kuwa ka horreeya isa soo dhiibay waa jiraan oo hadda dowladda gacanteeda ku jira shalay qaar baa isa soo dhiibay habeen hore qaar baanu qabannay marka waa arki kartaan marka inay ay jabeen marka waxaan leeyahay aad baa ciidanku u shaqaynayaa insha allah cadowgiina uu sii jabay dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa la gaaray xilligii lasoo gebagabayn lahaa lasoo aftari lahaa nabadiidka Al-Shabaabka ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo saraakiisha ciidanka ay ku sheegeen inay ku doonayaan la wareegitaanka deegaano horle oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ma jiro wax wara oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada taliyaha ciidanka lugta ee ku aadan inay khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanada hoos yimaada deegaanka Janaale
adaba dhanka kalena ee qarax ayaa ka dhacay waa qarax min ayaa ka dhacay deegaanka Muri ee Shabeellaha Hoose ka tirsan waxaa la soo sheegay lix ka mid askarta ciidanka sida gaarka u tababaran ee danam la yiraahdo in qaraxaas ay waxay ilaahay ka soo gaartay lix ka mid a ciidanka sida gaarka u tababaran ee danab ee militariga dalka ayaa lagu dilay qarax miino qaraxa waxaa lala eegtay gaari ay la socdeen ciidanka danam oo qaraxaas lala eegtay uu maraya deegaanka Muri ee duleedka Afgooye Shabeellaha Hoose inta la xaqiijiyeen lix ka mid a ciidanka danab ayaa qaraxaasi ku dhimatay tiro intaa la mid ahna way dhaawacmeen dadka deegaanka waxa ay sheegeen in qaraxa duhurnimadii maanta uu dhacay burbur xoogan uu geystay gaariga oo ciidanku ay saarnaayeen ururka Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxa loo adeegsaday miinada oo ay la eegteen ciidanka toddobaadkan ayayna sidan oo kale markii ciidamo ka tirsan oo odegle meelo ka mid a qarax lagula eegtay saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxa ay tiro dhowr jeer oo hore ay sheegeen inay kordhin doonaan howlgalka iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab kaalmada Soomaaliya la siiyo ayaa markana caalamku ay doonayaan in loo wareejiyo wax ka qabashada xanuunka COVID-19 Soomaaliya marka la daalaa dhacaysa ra-iisaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyr ayaa safiirada dalalka saaxiibada dhowlaha Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamkaba ee dalka ku sugan la yeeshay kulan mareegta dhanka internetka waxayna ka wada hadleen xaaladda uu dalku marayo gaar ahaan cudurka safmareynka ee COVID-19 ra-iisaraha Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta ka qaybgalay kulankaasi ka wargelin ama warbixin ka siiyay xaaladda dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in dhammaanba barnaamijyada la qorsheynayay dowladda lagu caawiyo in loo qeexo waxna loo wareejiyo waxna laga qabto halista COVID-19 oo caawinaadda Soomaaliya markan halkaasi loo wareejiyo ra-iisaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyr ayaa safiirada u sheegay in la joogo xilliga caawinaadda loo baahnaa Soomaaliduna ay caawinaad u baahan tahay ayna muhiim ay tahay in laga taageero dhinacyada dhaqaalaha wax ka qabashada xanuunkan ayuu yiri ila tacaalistiisaba bukaanada u haleelay sidoo kale ra-iisaraha ayaa beesha caalamka kaga mahad celiyey taageerada joogtada ah shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin isagoo xusay in ay doonayaan in la sii xoojiyo taageeradaasi safiirada iyo weli wakiilada hay-adaha caalamiga ah ayaa bogaadeeyay dadaalada dowladdu ay isku hooshay ee ah wax ka qabashada xanuunkan COVID-19 iyo qoliba qorshaha dowladda kaga degan waxaana la sheegay in xanuunkan dowladdu markan ay sun u xakameynayso sidoo kale xubnaha caalamka xubnaha beesha caalamka ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ka taageeri doonaan dowladda Soomaaliya oo muhiimadeeda koowaad ay tahay badbaadinta iyo badqabka bulshada ayaa dadaalkeeda dhan isku geysay sidii ummadda Soomaaliyeed looga samata bixin lahaa xanuunkan COVID-19 oo noqday mid saameyn weyn ku yeesha marka loo eego gudaha Soomaaliya oo ay dad badan ay saameeyeen Hirshabeelle xiisad ayaa durba ka soo shaac baxday madaxweynaha wuxuu shaqo joojin ku sameeyey xubno amarkiisa diiday oo ka mid ahaa wasiir dowlaha arrimaha dastuurka iyo weliba gudoomiye maxkamadda raxfaanka durbana waxaa kasoo horjeestay arrintaasi madaxweynaha waa gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda raxfaanka ee Shabeellaha dhexe kadib markii ay jeebiyeen amarkii ku saabsanaa in la joojiyo munaasabadaha si looga hortago faafitaanka COVID-19 ama coronavirus wareegta kasoo baxda xafiiska madaxweyne Waare waxaa lagu ogeysiiyey madaxweyne ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha iyo kan cadaaladdaba lagu sheegay in shaqada laga joojiyey wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka Hirshabeelle Saadiq Mukhtaar Cabdalla iyo gudoomiyaha maxkamadda raxfaanka Shabeellaha dhexe Cali Cabdalla Nuur kuwaasoo lagu eedeeyey inay jibiyeen amarkii lagu joojiyey isku imaatinka dadka islamarkaana sifo sharci darro la sheegay inuu ku fureen goobo badan oo dadka isugu yimaada mas-uuliyiinta shaqada laga joojiyey ayaa qabanqaabinaya kulan lagu soo dhaweynayo nabadoon la doonayo in lagu caleemo saaro magaalada Jowhar waxaana magaalada Jowhar ay ku qabteen munaasabada hordhac ah taasoo keentay in madaxweynuhu uu shaqo joojin ku sameeyo maadaama hore u amray in aysan dhicin munaasabada ama kulmo isku imaatina iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kalena gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi sheekh Cismaan Barre ayaa ka hor yimid shaqo joojinta
مدحون وارو وكسمي يقدوميها محكمة الرعفان كقبل كيوزير دولها قرار كصباح الشيخ عثمان بره وحل وشي سف الشرع الدراع اي تاشق جونيتا لقسمي علي عبد الله او قدوميها ورقد كصباح ذي مدحونها اي تايمت سف الشرع الدراع ما شرعي او مفقصرين قرار كشيخ عثمان بره وحا وقدوميها محكمة الرعفان كشابي الله دحا كو امر انو سيو تهوليس شقوه او سن قادن امركا شقا جوجينتا سيدو كلا قرال كوحا لغو شيغي ان لغا بلابو تاريق دا امركا يتا كوبي لواتن كابري لابوكو لواتن لمان بوريكتو ينكا كوصاب سن حلكي قادستا امغا عابستا اي شقا جوجينتا اي تاي وحبا كما جيران وحا سيدو كلا قرال كاسي قدميا برمان كلاغو حسي ان الاي حدا لغا قد بيو مرحالة دا كلاغور كهير شبل ساد درتي نايسن جيري كرين عيد شقا لغا اريكرا اما عيد حلو مغا عابي كرام وأجاك حاول صحته.